kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaadada wadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Qodobada wadayaal haddu aan laydno warkeennan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu la socdo, isla markaasina ay galayaan magaalada Addis Ababa ayna wadayaan howlgalkooda iyo faahfaahin ku saabsan hadalka ka soo yeedhay Getachew Reda. Golaha amniga qaranka Itoobiya ayaa iyaguna kulan isugu yimaaday, waxaana laga arrisan wejiga xiga dagaalada waqooyiga oo Abiy Axmed hadda dib uu uga soo laabtay iyo tallaabada dowladda hadda u taalla. Iyadana warkeenna ayaad faahfaahinta ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal haddu aan laydno warkeennan ayaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la sheegay in uu aad uga xun yahay dib u gurashada dagaal ee ay sameeyeen xogaga Tigreega ee dib looga qabsaday magaalooyinka muhiimka ah. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa iyadana. Golaha wasiirada dalka Itoobiyana waxay ka doodeen bayaan lagu aasaasayo komishinka wadatashiga qaranka oo la doonayo in axsaabta iyo saamilayda siyaasadda dalka ay isku soo dhaweeyaan, lana helo qorshe lagu wajaho xaaladda dalka Itoobiya ee sida weyn u qasan ee dagaaladu ay halakeeyeen. Waxaa kale daawadayaal haddu aan laydmo warkeennan aad ku maqli doontaan waraysi xiisa iyo qosol badan oo lala yeeshay injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Soomaaliland oo BBC-da ay la yeelatay waraysi. Qaybta ugu xiisaha badan ayaynu ka soo qaadan doonaa isaga oo Faysal Cali Waraabe sheegay hankoolka uu watay in uu yahay ushii Nabi Muuse oo kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaalaad ku maqli doontaan warkeenna. Taariikhdu waa 10/12/2022, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabtiya. Ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaalo aad u kharaad ay ka socdeen waayihii u dambeeyeyba, ayaa ciidamada militariga Itoobiya xulufadooda wata waxay sameeyeen hormarro iyaga oo dib u riixay in badan xoogaga Tigreega. Inkasta oo maanta aysan jirin magaalooyin iyo deegaanna ay sheegtay in dowladdu ay qabsatay, haddana waxaa jira colaad aad u xooggan iyaga oo magaalooyin badan oo ka mid a deegaanka Axmaarada iyo weliba qaybo ka mid a canfarta xoogaga Tigreega weli ay ku sugan yihiin, ayna hanjabayaan oo sheegayaan in ay qaadayaan dagaallo dhagaha faraha la gelin doono oo ay ku sii wadi doonaan duulaankooda ay doonayaan inay ku qabsadaan dalka Itoobiya. Waraysi uu Getachew Reda afhayeenka jabhadda TPLF uu bixiyey, isla markaasina uu uga hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda, ayaa waxa uu ku yidhi Maraykanku annaga ayuuna taageersan yahay oo waa uu nala socdaa, waxaynuna doonaynaa in aynu qabsanno Addis Ababa oo aynu gallo. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu la socdo, isla markaasina howlgalkooda uu sii soconayo, maadaama oo Maraykanku uu yahay mid ka mid a waddamada adduunka hadda xilligan ugu awoodda badan, amaba lagu tilmaamo in uu yahay waddanka ugu awoodda badan. Ayaa uu ku faanay Getachew Reda in uu la socdo una taageeradooda iyo garabkooda yahay, sidaasi darteedna ay sii wadayaan howlgalkooda. Waa markii ugu horreysay kooxda TPLF laga maqlo in Maraykanka uu la socdo ama uu qeyb ka yahay arrintani, oo in badan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay sheegtay in Maraykanka iyo waddamo badan oo reer galbeed ah ay cadowgooda la socdaan, isla markaasina ay qeyb ka yihiin qalalaasaha iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Inkastoo waraysiga uu dheeraa, balse afhayeenka TPLF Getachew Reda sidaasi ayuu u yidhi si toos ah, iyada oo ay tahay markii ugu horreysay ee bannaanka arrintaasi ay u soo baxdo. Dowladda Itoobiyana waxaa laga yaabaa in ay ka jawaabto amaba ay wax ka tidhaahdo, inkastoo dowladdaba taageerooyin kale ay haysato oo waddamada Shiinaha, Turkiga, Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwo kale la aaminsan yahay inay si weyn ay u taageersan yihiin dowladda, ayna garab taagan yihiin, balse siyaasiyan ahaan inta badan dowladaha wax taageersan markii meesha dagaal uu ka jiro lama sheego. Sababta hadda Getachew Reda oo u sheegayna lama yaqaano. Dhinaca kale, golaha amniga qaranka Itoobiya ayaa kulan isugu yimid. Kulankani ayaa looga hadlay amniga iyo xasiloonida dalka Itoobiya, waxaana goluhu ay sheegeen inay go'aamo ay ka soo saareen xaaladda dalka iyo jihooyinka xiga ee arrimaha amniga. Guddigan oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay ka arrinsanayaan tallaabooyinka la qaadayo, maadaama oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalka, iyadoo warar isa soo taray
ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha la ogaaday qorshayo uu ku soo maqan maadaama oo ay jiraan wadamo waaweyn oo tikfeeg inay taageersan yihiin la aaminsan yahay haddana ay kor uu ku sheegayba sida hadda qodobka kore aad ku maqasheen afhayeenka jabhada TPLF geetaaj ureedha in la beegsado cabsi ah oo badan ay soo korodhay ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan oo isa soo taraya wararka lagu sheegayo in ra'iisul wasaaraha arrimo amni ay ka mid yihiin soo laabashadiisa balse hadda kulankan ay isugu yimaadeen ayay ku sheegeen in lagu dejinayo qorshe lagu maareeyo xaaladda dalka Itoobiya oo u muuqata in aysan dhaweyn salkeeda marka la eego dagaalada ka soconaya waqooyiga ee halkaasna ka badan la isku hoobanayo ilaa iyo haddana aysan muuqan waddo looga gudbi karo dagaaladaasi amaba xal hadda la arko oo lagu joojin karo dagaaladani u dhaxeeya dawladda iyo mucaaradka. Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa maanta iyaguna waxay ka doodeen bayaan lagu aasaasayo komishinka wada tashiga qaranka kadib dood dheer ayaa bayaankani la sheegay in loo gudbiyey baarlamaanka dalka Itoobiya oo dhowaanto ansixin doona komishinka ayaa waxaa la sheegay in ay isku soo dhaweyn doonaan saamilayda siyaasadda Itoobiya waxaana la sheegay in uu noqon doono mid arrimaha masiiriga ee dalka Itoobiya looga arrinsado komishinkan ayaa u gogol xaari doona wada tashi qaran oo loo dhan yahay waxaana la sheegay shaqadiisa in ay kow ka tahay isu soo dhaweynta siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka bulshada ganacsatada iyo dadka ay wax ka go'aan ee dalka Itoobiya si loo fududeeyo in Itoobiyaanku ay hal dhinac u jahaystaan isla markaasina qorshe kale la sameeyo oo asagana wax uun in uu soo kordhiyo la isku dayo xisbiyada mucaaradka Itoobiya ayaa marar badan soo jeedin jiray in wada tashi heer qaran ah la sameeyo iyo weliba in la helo cid ka madax bannaan arrimaha geedi socodka oo hagta qorshaha dalka Itoobiya ciddaasi oo yacni oo ka madax bannaan dowladda aanana ku jirin xukuumadda Abiy Axmed kana koobnaan karta aqoonyahanka xisbiyada mucaaradka shakhsiyaadka siyaasadda yaqaana iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo la soo xulanayo isla markaasina arrimaha dhinaca Itoobiya ku aadan hal meel oo la isla ogyahay uu ka go'o oo aysana noqonin wax uu Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisu habeenkii intay ay ku fikiraan aroortii ay ku tallaabo qaadaan. Dhinaca kale daawadayaal sida aad horudhac warkeennaba ku maqlayseen waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu aad uga xumaaday kana soo horjeedo dib gurashada ay sameeyeen xogaga Tigreega ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la xaqiijiyay in asaga iyo sidoo kale wiilka uu dhalay oo ah madaxa ugu sarreeya ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda in ay la jireen dhinaca xogaga Tigreega sargaal sare oo ka tirsan TPLF kuna sugan dalka Mareykanka oo la hadlay wargeyska ka soo baxa dalka Koonfurta Suudaan ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu aad uga xumaaday arrimaha ku aadan in ciidamada Tigreegu ay dib u gurtaan qoraalkan daawadayaal hadda idin muuqanaya oo wargeyskaasi aynu ka soo koobiyeynay ayaa sidaasi lagu sheegay waxa uu yiri wuxuu la hadlay madaxweynaha dalka Uganda hoggaamiyaha Tigreega Debrasion Gabra Michael waxa uuna ku yidhi kuma faraxsani aad ayaana uga soo horjeeda waxa ay sameeyeen ciidamadiina ee ah in ay dib u laabteen oo dib gurasho ay sameeyeen balse sargaalkani ayaa wargeyska waxa uu u sheegay in dib gurashadu ay ahayd mid ay ku qasbanaayeen oo ka baxsan awooddooda isla markaasina arrin lama filaana iyo awood aad u xoogan oo aysan ku talagalin ay ka hortimid taasina ay qasab ka dhigayso in ay qorshe isbeddel ay la yimaadaan kaasi oo lagu wajaho mar kale dagaalada waqooyiga madaxweynaha dalka Uganda inkasta oo horay asaga aan afkiisa looga maqal balse waxaa afkiisa dhowr mar oo kala duwan laga maqlay wiil uu dhalay oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada lugta ee dalka Uganda waxa uuna wiilkaasi sheegay in ay la jiraan xogaga Tigreega ee duulaanka ah bishii November dhammaadkeedii ayuuna sheegay wiilka uu dhalay Yoweri Museveni in ay aad ugu faraxsan yihiin horumarada ay sameynayaan xogaga Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Haddana daawadayaal wareysi kaftan iyo sidoo kale su'aalo qurux badan oo lala yeeshay hoggaamiyaha xisbiga cid ee Soomaaliland injineer Faisal Cali Waraabe oo ay ka mid ahayd waxyaabaha la weydiiyey usha uu wato oo uu sheegay in ay tahay ushii Nabi Muuse oo kale hoggaamiyahani oo ay wareysatay BBC-da ayaa waxa uu yidhi sida tan.
kubadda aan ahay kubaddan ciyaari jirnay alxamdulilah markii iskandariyana waxaan jeclaa long tenniska ayaan jeclaa labaasaa kubadda iyo long tenniska aan ciyaari jirnay markaa kubadda cagtaad ciyaari jirtay saan u fahmay bakeedka ciyaari jirtay anigu waxaan koonaha ka ciyaari jirtay markaa difaacyadaad ka mid ahay waa tahay ma u xiistay ciyaartii berigaas ma daawado kubadahaas maahimarka van umahi kubadaha waa tahay weliga horta intaad miyi tagtay geel jiro ma noqotay oo geel caana ma ka maashayo anaga dhaqankii wuxuu ahaa markuu roobku da-o gug iyo fasaxa ciddii aan xoolahayn bay magaalada ku hari jirtay markiiba miyaala noo saari jiray waxaan soo baran jirnay ciyaarahaan soo baran jirnay dhaqankaan soo baran jirnay geedaan ku dhalili jirnay maqashaan raaci jirnay adhigaan raaci jirnay noloshaas anaga waxa noo ahay picnic oo kale aad iyo aad ayaanu miyiga ugu xidhneen hadaanahay mataqaana anagu waa tahay gudoomiye maadaamaad geel jir ahaan jirtay weligaa intaad kadin geela intaad raacday habeenkii ma soo xarays ma kadin ma raacina wax raaci jir kolba ahalaha irmaan ayaanu ka nasiin jir oo lanaga soo horyaan oo naga soo horyaa aan jecleen maalin sidaan ka heli jirnay oo soo horyn jir soo aroorin jirnay alaha dhalay markaa waa geela noo aad baan ugu jecleen geela bal horta waxaad barbar dhigtaa ama xilligaagii dhalinyarnimada iyo hadda ee dhalinyarada joogto maxay tahay farqiga ay ku kala duwan yihiin yaase fiicnaa ku kala duwanyihin waanu ka akhlaaq fiicneen waan ka eedo badneen waan ka xishood badneen waxaana values baanu ilaalin jirnay sharafta waxaan ilaalin jirnay heerkeeda sharafta waxaan ilaalin jirnay magaalada ardayda ardayda waa la yaqaanay dadku waana jeclaa maanu caytami jirin waxaan tusaala shacbi dagan hadda kale garan maysid qofkii wax bartay kiyaan wax baran garan maysid taalig xumada sabi marka wax yirtaan oo xumada waanuna yaa marka anaga ka waqti fiicnay alxamdulilah rabbi caalamin waa tahay bal aan dib u xasuusano xilligii yaraantaadi heesaha sidaad isku ahaydeen kuweesa jecleed danka jacaylka ama wadaniga bal anugu wallahi iskumaan fiicna heesaha berigaan injineerka ahaa ayaan goobada ka shaqeyn jiray baa habeenkii markaan gudiya dirwal ku saari jiray heesahaas guriga laba riwaayad baan galay baan filay ya heesaana isku baan filneen fanka cag aan ku ah maanahayn ku dhegan maanahaan jiray waa laga yaaba marka la daaro inaan qaar raaciyo waa laga yaaba laakiin midaan xafisadeen ma jirto waxaan imanka u jecelay tala ilaaho aanayo hadhicin hadhicin weliga hadhicin oo ma xafida laga qaado marka soomaalia dabaldegiso hasaan u jeclahay malaha intaa unbaad ka garanaysaa calanyo hadhicin weliga hadhicin malaha intaasaad ka garanaysaa faysal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal inta badan waxaan lagugu arkaa adoo hangool sidatid hangoolkaas xaggaad ka keentay hangoolka 95-96 markaan gudda nabadda hale baa laygu dhiibay magaalada etoobiya ku taalo laydhaho gaashaama laydhaho laygu dhiibay marka waa ushii nebi muuse markaasi nebi muuse uu yuhuudda u waday baana somaliland aan ictiraafkeeda ku raadinayaa marka ushii nebi muuse ayaa wey hangoolku gebiisu haddaad taariikhsi aragtay marka waa caynka hangoolkaas marka makii berigaas laguu dhiibay ayaad weli sidataa mase waad badbadashaa oo hadba mid yar oo kalaad soo qorataa maykii waxay kaga lumayeen waxay kaga lumayeen meesha la yidhaha gabiilay 97-kii ree gabilbaa ii soo magdhaba mid baa ii keeneen kii baan hayaa imankana qofkii hangool walaabaan u ii keenaa imankanaaba bixbixiya adiida u bixiyo gurigeega intaa gobolka joogta ciidda ka badan xitaa nin ruusho af soomaaliga qora ayaa nin usoo qoda warqado yidhi hangool ii soo diro iiga soo qaad fays cali waraabi in professor wayabaan caan baan isku noqono wakiin nebi muuse maa ree soomaaliya baan ugu talinaya insha allahu tacaala aqaarinimadoo la doondoonaya marka kani kii nebi muuse maahe waa ul faysal cali waraabe hangool uu leeyahay ay waa kii laga soo dhiigay saas uu samaysaa maadaad imika tegtid masar museum ku aragsa hangoolkii hangoolka halkaasu ka yimi waa tahay yaa kuu dhiibay waxaad tiri halkaasaa layga siiyey gaashaamo bal yaa ku siiyeyn ilaa unaxas in caaqilo maan xaaji cali odhan jiray xaaji cismaan oo maalo dhuta dhintay oo gudda nagmada naga soo raacay nairobi ayaa deegaankaasna u dhashay ayaaisilaah unaxal faysal maanta waa googaalaysanaynaa ha googa agal marka ugu horreysa bal googa gudoomiye faysalow agale waa tahay waxaad sheegtaa saddex sabeenood oo wada saalima madow waa la iskaga fadhiyaa googaalaysigan maanta maxamedo miyigda waa ka iiban garan waaye waa reer mari ma cid dirsatay gudoomiye waa adiga weydiinaya qofku kag fadhiye walahi askariga ma dirto dhawaan miyig ka iimi waa kaa garan waaye waa taqaanaa runnimada kuwa saliba madow baan jeclaa adhiga ha waa taqaanaa waxaa hadda loo maldahayo dee waana soo ilowna waxaasoo jirnay arrinnimadii waxaan rabaa iyana su-aal kale inaan ku weydiiyo waa halxidhaare iyadana waxaad sheegaysaa waa somalilan magaalo ka mid a magaaladan magaceeda oo laba qaybood ah labada qayboodba waa cabitaan cabitaanka midka hore wuxuu yahay mid xoolaha dadka dunyadoo dhan ay wada cabayaan
waxa uu ka sameysan yahay ama wuxuu yahay qaybta kalena wuxuu gaar u yahay inta badan inay dadku cabbaan bal magaaladaas labada cabitaan ka kooban ee Soomaaliland ku taal magaceeda la iska rabaa ma ergaaba may walaas arad walaas yaan haye walaas yaan walaas oo biya haye walaas anood demarka inna waa caani oo biya lagu caana abiya mid xoolo dadka dad iyo xoolo wala cabiya waa tahay waad guuleysatay taas waad ku guuleysatay waad mahadsan tahay haddii lagu dhihi lahaa abwaan noqo ama fanaan noqo keebad noqon lahay yani waxa uu jiraa markay ila qays bal uu jiraa haye ma hees jiraa waxa ka sheekay sheekada qays shaayir kan ka sheekay anaga uula wala wala sheekay sheekaysay haye laakiin laakiin haddaan hees lahaa waxaan qaadaa waxaan iyo haddii weliga haddii axmed moogey aan noo hees jiraa isku kalaas ayaa axmed ka caytay iyo ragaa soo dhaas kalaas kaga hadal ayaa sameeyay bidii waxaan soo kaaso dhan waxa ay group kaga lahayd waa tahay waa iska soo gaabinaynaa waa maasan tahay guulshii kuugu weyneyd oo abid aad gaadhid oo markaad soo xasuusatid qalow kugu soo tiraahdo noloshaada siyaasadaada tay doonta noqotay maxay tahay marba tiraahdid maasha allah alxamdulilah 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 waxay ugu fiican marka xaaskayga ilaahay barakeeyey ilaahay ugu hagaajiyeyba ayaan ugu nasiibadna alxamdulilah rabbi caalamiin guuldaradii kuugu xumayd kugu dhacda maxay ahayd maalintii soomaali lagu darsamay guuldaradaka weyn ma jirin waa tahay gudoomiye faysal haddii lagu dhihi lahaa xweynaha soomaaliya ama ka puntland labadaas mid uun waa inaad noqotaa keebaad noqon lahayd waxaan noqon lahaa ka soomaaliya taasa weyne ana waxaan isri armuu dhahaa dariska dariskaa noqonaya waa tahay gabayada se isku tihin gabayada se isku tihin anoo yar baa layidhi boqol kaashin qaado caba gabay jiri waan kirin kari waayiga damaada cuntooyinka haddii lagu marti qaadayo ama meel lagu marti qaado maxaa jeceshaa in lagugu marti qaado isku dhexkaris bariisku isku dhexkariska cunnada se isku tihin horta weliga cunno ma karisay gudoomiye faysal berigan jaamacada galay baa karsano haye reer guuramaa ku jira waan karsano raashigi maan keensanayo anoo hooyada maan ka arki jiro maalintii waan kariyo waan cunayo maalintiis u kariyo digsidii wuxuu kariyo daaqada ka tuuray way gubatay miya waa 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 wa